السلام عليكم وحن هل كان كترنا يا ماسل ليرة صور كايجا عروت على لغو عبسي يا عين كستوي هاي ماسل ده محاول طلق علي فنان كا رسو مالان وحال كا قبل كيسو اي محن بيكي بيكي دوانا هان فيديو اشي سلو دودي وحو كهلا يا ما بقرنا نيجا اي مقدشي ماشو كلا جان قاضي يا وحو كو هستو نينكا مالكو هابين كرياضو مقدشو كرياضو ومحن بيكي ليرة markii gaarisa looga heesana muqdisho aado markii suudaan laga soo naclaadayna muqdisho aado waxaan la yahay in afkaaga kala baxdid oo nabada ku dadaashid isku day walaalkeen baa tahay anay dadku ma qabno mar walba garabkeena tahay erayda maasada waxa ka mid ah misna waa cirid weyn tahay aqli habasheen baan kugu cabiray maaruntaan lacagta saaray muqdisho waa lagu caawiyaa waana la ciisayay maasadan guda galno allah abuuristiiba caybax inaan caaynaay adna ka ma qaadi karta caadil wuxuu ku siiyay inkastoo cawaan tahay cilmi aan lahayn hadana aad caruur tahay aqli aan lahayn foolxumada caalamkaad haaf aan tubsatay sawirkaaga caruurta lagu cabsiyaa aan kastoo yahay misna waad cirid weyn tahay aqli haba sheegin been kugu cabiray maaruntaan lacagta saaray muqdisho waa lagu caawiyaa laguna ceeshay marna casha macaan baa lagu cunaa waana la ciseeyay caadil baa mahadle muqdisho lagu casuumay alhamdu baan carabka soo marin caasimada intaan joogo caradan ku dhashtaan xasuustaa caana la igu siiyey cambar iyo luul ma seysteen inta cimri ii hadhay kuwa cuqdad qabaa jira adiga kula cayna muqdisho waa la colaa dadka caynkaasa b k baa u caansan uguna caaqsanay salaantiisa waa lagu ceshaa waana lagu cadaabaayay baasaboor muqdisho laga codsada caalam ku aadaayay misna waad cambaareen waad nacaysaay waxaan la ciishoonayaa luuqad inaan wadaagnaay carabta waad nooga dheertahay rabbi ha ku ciqaabee erey cunsur yare kama ciishoonaye ceenkan waxaan u leeyahay adan ku cabsanayaa umaan curin maansadan inaan ku caanbaxa ee geesi ciilan baan ahay naceb cunsurigaas.